بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناكسن قضبضة ورارك كيان انا دهور نمضى نوحاو قواوين عيدا ما كتر سملي ترقى صوماليا وقدود اها وما انت حراي دامان ودوهين كسو قلاتا لدى دلجير كدهسون degmada wada jir oo muuqanaysa mid ka sii go'eysa degmooyinka kale ee gobolka Banaadir iyadoo aanay isku gudbi karin xaafadaheeda warbixin ayaynu idin kaga haynaa ciidamada amaanka oo magaalada Gaalkacyo ku qabtay gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa madaxweyne Donald Trump oo Soomaaliya ku tilmaamay dal aan lahayn dowlad iyo wax kala dambeyn ah qorax madoobaad laga arkay meelo badan oo caalamka ah oo Soomaaliyana ay ku jirto hadaba xiligeel arka qorax madoobaadka maxaa sahboon in la sameeyo warbixin aan idin kaga heynaa madaxweyne Dani oo magaalada Qardha maanta tababar ugu soo xiray cutubiye ka tirsan kuwa daraweeshta maamulkaasi wafdi wasiir iyo maamulka gobolka Hiiraan isugu jira oo degmada Feerfeer u tagay xalinta colaad beeleed halkaasii ka taagan dowladda Yemen oo Imaaraadka ku eedeysay inay ka gacan siinayso koox doonaysa in ay Yemen laba dal ka dhigto iyo dalxiisayaasha reer Yurub oo loo ogolaaday in ay tagaan dalka Spain marka la dhuhur wanaagsan waa 21-ka bisha 6-aad ee June sanadka 2020 Ahmed Saciid Ahmed ayaa warkeena dhuhur soo saaray anigoo ah Farxiye Xuseen iyo Maxamed Shuuriye Noor ayaa soo jeedinaya markana ku soo dhawaada dhageystayaal warkaasi oo faahfaahsan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo gadood ah ayaa maanta xiray dhammaan wadooyinka soo gala taalada daljirka Daason ciidamadan ayaa qaarkood ka soo baxay furimaha dagaalka ee ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab waxayna ka cabanayaan mushaar la'aan sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka cabanaya mushaar la'aan ayaa maanta xirtay qaar ka mid ah wadooyinka soo gala isgooska daljirka Daason oo ay ku jirto wadada horumarta madaxtooyada Soomaaliya ciidamadan oo ka cabanaya mushaar la'aan ayaa sheegay in muddo sanad iyo 8 bilood ah aysan qaadan wax mushaar ah waxa ayna gawaaridooda dagaalka ay ku jareen isgooska daljirka Daason iyaga oona goobta ka celinaya isu socodka gaadiidka ciidamadan ayaa sheegay inay ka soo baxeen furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ay maqleen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo baarlamaanka ka hor sheegay in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ay qaateen mushaarkooda tan iyo markii isaga la doortay waa kuwan qaar ka mid ah askarta maanta gadood ka sameysay oo la hadashay raadiyaha kulmiye maqaam anaga madaxweynaha lama kulmay lama xiriirin laakiin baahda lagu xukuntay anaga shaqada aan la xiriirin waxa uu sheegay in ciidanka dowladdiisa ay dadkan ku shaqeynayeen ayna siiyaan ama ay ayagoo shacabku uun raadiyaha anaga fasax ku soo naalsiiyo oo shacabkeena kama noqono intaas oo fariinta aan u direynaa waxaanaya sidii xogta Soomaaliya ka tirsan qaybta 28-aad muddo sanad iyo 8 bilood ah waa iga maqan difaaca halanka soo xarooday xuquuqdii aan maqnaaday xuquuqdii aan doonayay madaxweynaha iyo raisul ugu sareeyay xuquuqdii aan lahayn dalka aan ku leenahay aan nasiyaano qasuurta shacabka waa laga qaadahay waxa ka soo baxay aagga Jawhar iyo Balcad intu dhahayso sanad iyo 8 bilood ma jirlaadnahay difaacna aan joogay madaxdi iyo xukuntaan aan warka sugaayay aniga warka sugaa baarlamaanka waxa ka maqlay askartii xuquuqdirooda siinay askari hawlaanan ma jiriyo anagaana kamid ah hawlaana difaacna joogay sanad ka hor sidaan oo kale ayaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka cabanaya mushaar la'aan waxa ay ka soo baxeen furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe iyaga oo ka cabanaya mushaar la'aan waxa ayna dibadbax ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe markaan aan eegno wararka gobolka Mudug ciidamada amaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa qabtay gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa liban cajiib haaji ayaa warkan inoo soo diray howlgal xooggan oo ciidamada danba ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo isla markaana muddooyinkii dambe ay ka wadeen xaafadaha magaalada iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan gaari nooha oo ay ku rarnaayeen waxyaabaha qarxay qofkii waday kaasi oo xilliga la qabanayay maraya bartamaha magaalada Gaalkacyo ciidamada ayaa la wareegay markii dambe gaarigii ruuxii waday iyagoona la aaday xaruntooda sida raadiyaha kulmiye ay u sheegeen dad goobjoogayaal oo ku sugnaa halka gaariga lagu qabtay ma jiraan weli wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada amniga gaar ahaan kuwooda ururka danab ee fadhigoodu yahay magaalada Gaalkacyo balse qaarkood oo aan taleefanka kula xiriiray ayaa ii sheegay in saxaafadda ay u soo bandhigi doonaan gaarigaasi shaqsiyey waday tan iyo markii wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in Al-Shabaab aysan sii joogi doonin deegaanada Galmudug ay kaga sugan yihiin
ayaa qaybaha ciidamada waxay wadeen howlgallo xoogan oo qaarkood lagu soo qabtay rag ka tirsan Al-Shabaab. Gaariga qaraxa lagu soo raray oo maanta ciidamada amniga ay gacanta ay ku soo dhigeen ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli saaki warar ismiidaamina oo loo adeegsaday gaari kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada 12aad ay ku lahaayeen duleedka degmada Bacadween ee koonfurta gobolka Midoob. Madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump ayaa Soomaaliya ku tilmaamay dal aan lahayn dowlad iyo wax kala dambeynaya, sida warbixintan uu ku eegay Burhaan Diini Faarax. Madaxweynaha waddanka Mareykanka oo la hadlayay dad badan oo isugu soo baxay magaalada Tulsa liiraahdo oo ka tirsan gobolka Oklahoma ayaa mar uu eed kala duldhacay gabadha Soomaaliyeed ee ka tirsan aqalka Kongreeska Mareykanka Ilhan Cumar liiraahdo. Waxa uu Soomaaliya ku tilmaamay dal ay ka jiray nidaam dowladnimo iyo wax kala dambeynaya midna. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in Ilhan Cumar ay xoog badan gelisay sidii dhaliilaha ugu jeedin lahayd xukuumaddiisa, dhaqankaasna ay kala timid sida uu yiri Soomaaliya. Ilay aad ugu caan baxday ficilada israfaquuqa ah oo ay ku doonayso inay ku beddesho sawirka ilbaxnimada iyo dimuqraadiyadda Mareykanka ayuu sidoo kale ku eedeeyey. Donald J. Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka oo taageerayaashiisa la hadlayay, waxa uu sidoo kale sheegay in booliis shaqaynaya qas iyo fowdo mooye wax kale kama jiraan, sidaasoo tahayna waxay noo sheegaysaa sida aan dalkeenna u maamulayno. Waxa aan leenahay maya, waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa in guul isbeddelkeenta ay ka dhici doonto gobolka Minnesota. No safety, no police, no nothing, just anarchy. And now she's telling us how to run our country. No thank you. And I think we're going to have a big victory in the state of Minnesota. Inkastoo Soomaaliya ay xaalada adag ka jirtay tan iyo markii ama uu ku jiray tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee kacaanka, haddana dalka waxaa ka jirta dowlad caalamku aqoonsan yahay oo aan ku meel gaar ahayn, waxaana Mareykanku dowladnimada Soomaaliya aqoonsaday sanadkii 2013 xilligaas uu shaqaynaysay dowladdii madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr mar oo hore ayuu madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump tusaale aan wanaagsanan u soo qaatay dalka Soomaaliya, gaar ahaan wuxuu u soo qaataa tusaalahaasi xilliyada ay isqabtaan Ilhan Cumar oo gobolka Minnesota laga soo doorto dowladda dalka ka jirtana weli kama aysan hadlin arrintan. Degmada wadajir ee gobolka Banaadir ayaa u muuqanaysa mid ka sii go'aysa degmooyinka kale ee gobolka iyadoo aanay isku gudbi karin xaafadaha qaar ee degmadaasi, waxaana u sabab ah ciidamada ammaanka oo xirtay wadooyinka qaar ee degmadaasi iyo biyaha roobka oo jiray inta kale ee soo hartay. Axmed Saciid Axmed ayaa warbixintan ku eegaya. Degmada wadajir waxaa ku yaala cisbitaalada Madiina kan hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, laakiin nasiib darro dhaawaca cunuga jiran iyo hooyada foolanaysa midna lama gaarsiin karo sababo la xiriira wadooyinka gala oo xiran. Ma jirto hal waddo oo furan oo tagta cisbitaaladan, waxaa xiran tan kilomitir 4 dabdemiska nawaaxiga Saybiyaano iyo waddada korontada oo fila baydhabo ilaa iskuuska Banaadir tigi jirtay. Labada cisbitaalna marin u ahaan jirtay iyo tan cisbitaalka Madiina hormarta sidoo kalena maraysa Banaadir ee aada xaafadda Nasteexo waaxda xaawataako ee degmada Wadajir, iyada ayaana u dambeysa meelaha aadka loo xiray oo dadka mooto bajaajta saaran iska daayay, xitaa aanay jirin meel uu maro qofka gaari gacanka wata. Waxaa furan midda tagta kilomitir 4 Zoobe una sii gudubta Dharkeeley, nasiib darro biyo ayaa fadhiya nawaaxiga iskoolka Jabuuti ee xaafadda Ceelqalow. Shalay uu u dambeysay bajaajle ayaa lacag ii soo celiyey oo ugu yiri iskuulka Jabuuti ayaan ka noqonayaa ee dhanka kale ee biyaha bajaaj kale ka raac. Xitaa baabuurta waaweyn ayaa dhibaato ku qabo, culays badan ayaana ka jira, dadku wareeg dheer bay sameynayeen si ay waddada u maraan. Degmada Wadajir waxay ka kooban tahay 4 waax oo kala ah Jeneraal Daa'uud, Xalane, Timacadde iyo Xaawataako. Hal waax keliya oo tan Timacadde ah ayaan u muuqaal ekeen aag dagaal ama aan lagu goynin dhagxaanta noqotay gaashaan iyo wax la dugsado, balse sawir xun ka bixinaysa muuqaalka magaalada caasimadda ah dhibaatana ku ah nolosha bulshada. Saddexda waax ee xiran waxay ka muhiimsan yihiin waaxda furan, waxaana ku yaala ama mara wadooyin degmada ku xiran magaalada inteeda kale si ay ugu dukaamaysi tagaan ama uga soo adeegtaan suuqa weyn ee Bakaaraha ama dana waxbarasho, mid shaqo iyo mid caafimaad ay ugu tagaan magaalada inteeda kale. Waxaa qiimo koror uu ku yimida badeecadaha qaar ee suuqyada degmada iyo dukaamada degmadaasi sababo la xiriira wareegga dheer iyo dhibaatada ay ku qabaan wadooyinka, oo xitaa goobaha qaar ay ciidamada ammaanku lacago uga qaataan baabuurta sida adeeggaasi. Waxaa jirta maahmaah dhahaysa dhis ama fur waddo si aad u noqoto taajir ama qani, laakiin degmada Wadajir inay waddo dhisto iska dhaafe
waxa xiran wadooyinkii laamiga ahaa oo gebi ahaanba laga quustay in wada ahaan loo isticmaalo sababo isugu jira xirnaanshaha burbur iyo biyaha roobka oo weli qaar dhex eegaagaan oo ay adag tahay in la maro. Waxa ay dadkeeda leeyihiin hadda halheeska caruurta ee ahaa inteen ka baxaa meel alla. Dhibaatadan degmooyinka gobolka oo dhan bay ka jirtaa, laakiin degmada Wadajir waxaa u dheer in labada isbitaal dhexdooda dadka ku nool aysan tegi karin magaalada kale oo aysan u danaysan karin. Ciidanka booliiska oo la yiraahdo waa weelka bulshada kama foga meeshan oo ay dadku ku silcayaan, waxaana qabaa in amniga ay dhowri karaan, bulshadana u furi karaan dariiqa haddii ay yeeli waayaansa ama ay ka damqan waayaan dhibaatada shacabka. Madaxda ka sarreysa ee la doortay waxaa looga fadhiyaa inay dhibaatadan wax ka qabtaan, taas oo haddii ay sii socoto sababi karta in guud ahaan degmadu ay dadku ka barakacaan ama ka guuraan ama ay caro ka dhalato ay sababi karto dhibaatada hadda taagan mid ka culus. Qoraxmadoobaad laga arkay meelo badan oo caalamka ah oo Soomaaliyana ay ku jirto. Haddaba xilligee la arkaa qoraxmadoobaadka, maxaase habboon in la sameeyo? waxaa warbixintan ku eegaya Cabdulaahi Maxamed Cali. Meelo badan oo caalamka ka mid a waxaa si weyn looga dareemay qoraxmadoobaad ama in madow laga dareemo qaybo ka mid ah qoraxda. Maalmo kor ayay ahayd markii saynisyahanada qaar ay saadaaliyeen in 21-ka bishan Juun oo ku beegan maanta oo axada ay qoraxda madoobaan karto. Caadiyan qoraxmadoobaadka noocan ah ayaa la saadaaliyaa sanadkii mar ama labo, markaas uu dayaxa dhex maro dhulka iyo qoraxda, taas oo keenaysa in qoraxdu ay madoobaato ama ay dhinac ka madoobaato. Qoraxmadoobaadka maanta laga dhacdo in la arko astaamo muujinaya in qoraxdu ay madoobaatay ama ay dhinac ka madoobaatay waxaa ka jawaabaya Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadam. Haddaynu ka eegno dhinaca nusuusta qur-aanka iyo waxyaabaha sunnada in la sameeyo ay tahay markii muuqaalkaas la arko iyo xigmadda arrintaasi yacni ilaahi subxaana wa tacaala uu ka leeyahay aayadaha noocaas oo kale ah markii yacni ay muuqdaan waxay tahay nabiga sal allahu alayi wasalam wuxuu yihi ina shamsa walqamara aayataani min aayaati illah laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati. Qoraxda iyo dayxu waa aayado ka mid a aayadaha ilaahay. Qof dhintay dhimashadiisana u madoobaan mahayaan, qof dhashayna dhalashadiisa iyo soo dhoweyn ay u qabaan looma madoobeynayo. Waxaa loo madoobeynaya waxaa tahay cabsigelin oo dadka yani cabsida ilaahay inay muujiyaan laga rabo. Qur-aanka sida uu leeyahay wamaa nursulu bilaayaati ilaa takhwiifa, haddii marka ay arrintaasi dhacdo maxaa la sameeyaa? Waxaa sunno ah in salaad la tukado oo midda qoraxmadoobaadkana waxaa la yidhaha salaatul kusuuf, midda dayaxmadoobaadkana waxaa la yidhaha salaatul khusuuf. Habka loo tukado waa hab ka duwan habkii salaadaha kale loo tukan jiray oo waxay kaga duwan tahay markii faatixada la akhriyo oo qur-aan dheer la akhriyo oo la rukuuco. Rukuucna markii laga soo kaco toos looma aadayo sujuudi, qiraa'a kale iyo qur-aan akhris kale ayaa la gelayaa, waa lasoo akhrinaya waa lasoo akhrinayaa, kadib ayaa lasoo rukuucaya. Marka la rukuuco kadib ayaa sujuudi la aadayaa. Sidaasaa marka lagu dhameeya ragcadda koowaad. Ragcadda labaadna sidaas si lamid ayaa la yeelayaa oo ah faatixadii iyo qur-aankii kale oo la akhrinayay, rukuucdii haddana mar kale qiraa'adii dib loogu soo noqonayo iyadoo la sujuudin, haddana la rukuucayo mar kadibna la sujuudayo. Marka waa laba ragcadood oo afar rukuucood ay ku jiraan. Habka loo tukado waa habkaas, ilaahay in la baryo, in la baraarugo, in la ducaysto. Markii ugu dambeysay oo sidan oo kale laga dareemay qaybo ka mid ah caalamka waxay ahayd 26-kii Diseembar sanadkii hore 2019, iyadoona markaasi la saadaaliyey in wakhtiga xiga ay noqon karto 21-ka Juun oo maanta ku beegan, iyadoona xilliga xiga ee sidan oo kale la saadaalinayo ay noqon karto 14-ka bisha Diseembar ee dabayaaqada sanadkan 2020. Aynu u galno markan wararka dibadda. Xukuumadda la aqoonsan yahay ee dalka Yemen ayaa ku eedeysay dhiggeeda dalka Imaaraadka inay gacan siinayso koox hubaysan oo doonaya inay dal gooni ah ka dhigaan jasiiradda badda cas ku dhex taala ee Socotra la yidhaahdo. Afeen u hadlay xafiiska madaxweynaha Yemen Cabdurabu Mansuur Alhaadi ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in koox hubaysan oo magacooda loo soo gaabiyay STC ay hadda isku dayayaan in ay koox ku qabsadaan dhismooyinka jasiiradda Socotra. Waxaana afayeenkan sheegay in kooxdan ay samaysteen calan gooniya inay doonayaan inay gooni u goostaan jasiiradda, ayuu afayeenkan sheegay. Waxaana uu intaasi ku daray in dowladda Imaaraadka ay taageero ciidan siinayso kooxdan. Maleeshiyadan hubaysan ayaa sabtigii bilaabay inay madaafiic ku garaacaan inta badan dhismooyinka dowladda ee jasiiradda markaasi gacantooda ku jirta ku yiilay, sida markaasi waafayanka ku waramay. Dowladda Imaaraadka oo ka mid a dowladaha dalka Yemen kula dagaalamaya ururka kale ee shiicada ee xuutiyiinta Eedan kamay hadlin.
ugu dambeyntiina dhageystayaal, dowladda Spain ayaa u furtay dadka dalxiisayaasha ee Yurub ka tagaya goobaha loo dalxiis tago kadib xanibaad saarneyd muddo dheer, taasoo uu sababay xanuunka safmareenka ah ee corona. Wasaaradda dalxiiska Spain ayaa sheegtay in dadka dalxiisayaasha garoomada lagu baari doono marka la hubiyana kadib la fasixi doono. Heerka kala fogaanshaha bulshada ayaa dowladdu sheegtay in uu sidiisii u sii jiri doono. Dalka Spain si weyn ayuu u saameeyay xanuunka corona, waxaana uu ku dhacay 245,000 oo ruux, halka ay u geeriyoodeen 28,000 oo kale. Marka dhanka dalxiiska loo eegana, dalkan dalxiisku waxa uu yahay ilo dhaqaale oo muhiim ah.